wareysan dhibaatiiba dhowrayaal meel kastii oo naga daawanaysaan warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka jabuuti. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مدبده اوغو دور كرون وركينا هبي كان واي حلقه تلفزيون كان وها كمد اه اهم هرسي كو سابسان لا دغالن كا عدور كاس سيدا غا ايا كفرمي مانتا غريغا اومدا اي عاصمه جيبوتي urka albiri ayaa u qaybiyay qoysaska ka tirsan qoysaska yaryarta ee ku nool caasimadda jabuuti gargaar araashin ah. Waxaan lagu qabtay munaasabadaasi rugta ururkaasi albiri. Dhinaca wararka caalamka, dalka soomaaliya waxaa lagu soo warramayaa mas-uul ka tirsan saraakiisha ammaanka dalka soomaaliya in uu ku dhintaamo lagu dilay habeenkii xalay caasimadda muqdisho ee dalka soomaaliya. dalka Pakistan dagaalo ayaa u dhaxaynayay maanta oo axad ahayd ciidanka dalka Pakistan iyo kooxaha islaamistiga ee ka dagaalamaya waqooyiga Waziristan. intaasi daawadayaal waa qodobadii warka. haatan u diyaargarowda faahfaahinta warka iyaga habeenkan caawa. warkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ee ismaaciil cumar geelleh ayaa dambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha dalka kuuriyada koonfureed roh mahun oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimada ee waddankaasi. dambaalkiisa madaxweyne ismaaciil cumar geelleh waxaa dhiggiisa kuuriyada koonfureed ugu rajeeyey horumar iyo barwaaqo, waxaana ugu dambeyn uu xusay sida ugu rajo weynyahay in uu sii xoogaysto xiriirka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee jabuuti iyo kuuriyada koonfureed. guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka oo guddoomiye ka yahay xildhibaan axmed jaamac geedi ayaa maanta dib u bilaabay howlaha fadhigii ay bilaabeen ama ay baqaadeen maalintii khamiista. waxaana fadhigaasi maanta ku saabsanaa darsaadda qaybta dakhliga iyo kharashka deynta dowladda iyo mashruuca nidaaminta kama dambeynta miisaaniyadda dowladda ku shaqaysay 2006-dii. qaybta maalgelinta isla mashruucani waxaa darsaad lagu sameyn doonaa maalinta berri hadduu ee baraali ka noqdo sida waafaqsan ajaandaha howleed ee guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka. aqoonsi ku saabsan ama dib loogu eegay darsaadda jawaabaha laga bixiyay koortaga sidaaga ayaa maanta ka furmay guriga ummadda. aqoonsigani waxaa soo qabanqaabisay xoghaynta hufurinta ee la dagaalanka cudurada sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. aqoonsigani uu socon doona 2 maalmood waxaa ka qayb qaadanaya wakiilada ururada aan dowliga ahayn, dhakhaatiirta iyo ururada ku hawl la dagaalanka cudurka sidaaga. fadhigani waxaa diiradda lagu saarayaa jawaabaha laga bixiyay la dagaalanka sidaaga 5-tii sano ee ugu dambeysay. johara iyadu ka mid ahayd ururada qaabilsan la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga waxayna ka ogolaan ururka ay ka tirsan tahay xaafadweynta balbala. bisha barakaysan ee ramadaan awgeed ururka albir ee ka shaqeeya xagga samafalka oo la kaashaday safaaradda maraykanku ay ku leedahay jabuuti ayaa maanta u qaybiyey gargaar raashin ilaa 87 qoys oo hayntoodu ay yar tahay. munaasabadaasi maanta waxay ka dhacday rugta ururka albiri, waxaana u joogtay guddoomiyaha ururkaasi aamine axmed cumar iyo u qaybsanaha qaybta dhaqanka ee safaaradda maraykanka madam kristi stone. deeqdaasi raashinka ay qaybiyeen ururka albiri waxay ka koobnayda baryihiisa sunkar, bardiiqa, saliid iyo khudradda. waxaana qaybitaankan ay kusoo beebantay dhowr maalmood ee ka dhan tahay gudagalada bisha barakaysan ee ramadaan, taasi qoysaskani wax weyn ay u tari doonto raashinkaasi loo qaybiyey. wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah haweeneydii ugu horeysay ee reer jabuuti ah ee sancada fasaada xagga dahabka samaysa ayaa hadda ka furatay dukaankeedii ugu horreeyay caasimadda jabuuti, waxaana ay tahay haweeneydaasi faadimo cali maxamed. haddaba faallada warkan waxaa soo diyaarisay salaad awaale.
فمحل محمد مانتا هو قبضة قرى إيرال جبوتيها أسنين كرس دابك سيدا أن يوكسون مهنة دابك يقوضها لوي إبيضا وحكش قيستا بدك أجنوب جاء بلك إن غلمر فاضمة أورور كوغو سيدا عرورة إبيه وحاي شقد دابك كبح شيء أبيض أمري سيد دابك وغش قيسيني سنكيام ayaan dugnay xilligaan sidii hawshan waa qaban karaysa waayo abaha ayaa hore uga shaqayn jiray waana shaqo wanaagsan waa in aad jeclaataa amalka aad qabanayso si aad wax wanaagsan u sameyso kadib markii shahaadada BA-da qaatay waxaan hawshan la galay abaha kadib suuqa ayaa xumaaday abaha waa iska xiray dukaankii aniga ayaa isku dayay in aan hawshan sii qaato waxaan la shaqeeyay nin Ethiopian الحمد لله إنك فكرها إجوا أيير جلن وحا إجا عن قبطي من بحيان إسماعيل عمر جيلة ومن جريا مشاريع بيوي السيد أمو حيانه إيسو دجي مشين يقل بغن تلوء عن كشقين يد الحمد لله هدي أمان تهلي وحي أمان كيدا جلي لكن سي مشكلة دي وحايتهاي هوانك جبوتي وحي إيها السان إن أي روح دي مره حوش عن مكلاه آن قبل كريم وابيك أركي من جيدة بهبك أن سمي قار أنا بأي أفكري قار كلا دب يبوغان أي أنكسو ديكتي إلا كيس أنا بأي سمي حدي أنا قطه القضاها دعمها بهبك فراديشا إيها بدلال كلو أعن بها الهنب وحك لو جرتا بما كانت بهب ججبا أو أن أبدلنا أنا بأي هواجم مر أي فاضي لدينا حقا كلا شو بهبك أي هبينسو فاضي ما وحايتري بهبك وحك إبسا رقا بهبلياشا على قرام أي يبسو من زمان كديب بهب الحرام كرو أي أنكسميا sidoo kale madaxda iyo ninka waxaan ka iibsadaa dukaanka lagu magacaabo suuqa dumada gaskar iyo ganacsiga kale midtana madaxda waxaan iibsadaa haddii uu ka hor jibuuti ajnabiya sidoo kale faamuhu waxay weydiinay dahabka noocii ayaa ay qaataan hor jibuuti dadku waxay qaataan inta badan dahabka fudud sida faraangisha faska leh oo fudud laakiin si waxa aad ugu bedesan haweenkii hore oo lagu qaataa dahabka culus ee miisaanka leh dhinaca wararka caalamka gaar ahaan dalka Soomaaliya wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP oo soo rogatay gowdoreyaal ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa sheegtay in xalay caasimadda Muqdisho lagu dilay mas-uul ka tirsan saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya waxaana dil kale ugu dambeeyay dil xiriirsan oo laga geystay dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwaas oo la beegsanayo saraakiisha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya hagees kale kumaha ka soo horjeeda dowladda ku meel gaarka ee joogitaanka ciidamada Itoobiya ayaa u magacaabay afayeenkooda magaalada Muqdisho Sheikh Muqtar Rebow Cali oo horey u ahaa ku-xigeenka abaadulaha midowdii maxkamadaha waxaana warkani lagu shaaciyay oo lagu qoray bogga internetka ee kooxdani ay adeegsadaan ama ay leeyihiin dalka Baristaan oo dhan 8 iyo 10 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen maanta isku horimaad dabcan oo ka dhacay waddankaasi Baakistaan gaar ahaan kuwaas oo dhaxmaray ciidanka dowladda Baakistaan iyo kooxaha ka soo horjeeda ee ka dagaalamaya wadooyinka galbeed ee waddankaasi dagaalkani waxa uu ka dhacay goobaha qabeylka ee Waziristan halkaas oo Mareykanku uu sheegay in Al-Qaeda iyo Taliban ay xoog weyn ku leeyihiin hase ahaatee madaxweynaha waddanka Baakistaan Pervez Musharraf oo isagoo shalay guuleystay codbixinta xagga madaxtinimada ee waddankaasi toddobaadkii horena waxa uu ku dhawaaqay in haba yaraatay Al-Qaeda ay xorad joogto ah ku lahayn dalkiisa waa Baakistaan madaxweynaha dhinaca dalka Chad dowladda madaxweyne Idris Deby iyo waddankaasi Chad iyo filowyihii ka dagaalama bariga dalkaasi ayaa kala socday heshiis xagga nabadda maalintii Arbacadii kaasoo ka dhacay dalka Liibiya waxaana hormuud ka ahaa hoggaamiyaha dalka Liibiya Muammar al-Qadhafi dowladda Chad waxay leedahay heshiiskaasi waxa uu ahaa mid gabagabo ah oo soo afjaraya dagaalka balse filowyihii waxa ay tilmaameen in heshiiskani uu ahaa mid hordhac ah
heshiis ka dambaynta heshiiskan waxa saaray dowladda dalkaasi ajaan iyo afar ka falaabooyin ee ugu muhiimsan marka dagaalamada bariga dalkaasi heshiiskan waxa uu dowlad jooga wada xaajood aad u dheer oo socday heshiiskan arrimaha kala duwan ee dhigay waxa ka mid ah xabad joojinta ah iyo in falaabooyinka ka dagaalamada bariga dalkaasi ajaan ay ka mid yihiin ama lagu soo biiriyo dowladda wadankaasi agaar ka mid ah falaabooyinka ka dagaalamada bariga dalkaasi ajaan waxay sheegayaan heshiiskan in haba yaraatay uu lahayn mid buuxa oo uu yahay bilow u yahay heshiiska madbeynta balse dowladdu waxay leedahay heshiiskan waxa uu ahaa waa mid ka madbeyn sida uu sheegayo wasiirka faafinta ee wadankaasi jaabtu ay tuuniya kadoo ku insha Allah taa gas projecte le politique in indica en tant que les autres accords ou pas une chose est sûre les groupes rebelles tchadiens sont divisés et le temps presse dalka kenya waxa aad u sii xoogaysanaya ololaha xagga doorashooyinka ee dalkaasi gaar ahaan doorashada madaxtinimada iyo tabinaca baarlamaanka ee dalkaasi ka dhici doonta waxaana codbixintaasi ka qayb qaadanaya musharaxiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddankaasi kenya Mwai Kibaki hase ahaatee musharaxa xisbiga ugu muhiimsan mucaaradka waddankaasi kenya Raila Odinga ayaa bilaabay habeenkii xalay toole ololaha doorashada ee waddankaasi kenya waxaana taageero uu ka helay wasiirkii xagga caafimaadka ee waddankaasi kenya oo tirada uu ka fadhiisiyey madaxweynaha waddankaasi kenya Mwai Kibaki ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha dhinaca dalka jarmalka Angela Merkel ayaa soo dirdareysay socdaal ay ku maraysay qaaradda afrika waxaana maanta ay joogtay Angela Merkel dalka Liberia kadibna waxaa hore u soo martay hay'adaha dalka Ethiopia iyo Koonfur Afrika dalka Liberia waxa uu tartay si ay u siiso taageero haweeneyda madaxweynaha ka ah waddankaasi Liberia Ellen Johnson Sirleaf haweeneydaas oo ah haweeneyda kaliya ee madaxweyne ka ah dal ku yaala qaaradda afrika marka loo eego haween ahaan gobolkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal walwalkii laga soo gaaray dalka wax dalka iyo caalamka waa kii soo urteen telefishinka Djibouti satellite-ka iyo dhinaca aragga internet-ka kadib ka mid doono habeen dambe warka lamid haduu ay banu sano inta ka horeysa waxaan ka tagaynaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo aman Allah